xarugu talagalay xalqadan in aan shan qodob aan idiin sheegnay insha allahu tacaala, oo aan rajaynayo markaad shantaa qodob aad isku daydaan in aad samaysaan inaad guulka gaadhaan insha allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya, waxaan qof kasta weydiinayaa, oday kaste iyo nin kaste iyo wiil kaste oo guursaday oo guur soo maray ama hadda diyaarinaya guur, maxaad samaysay marka aad gabadha aad guursatay ama aad guursanayso aad raadinays? Waxaad gelisay waqti. Waxay yidhaahdaan soomaalidu eray aan fiicnayn runtii oo u baahan in laga masaxo dhaqanka soomaaliga, run been ku soo xero geli, runna ku dhaq. Marka aad shukaansanayso eed la hadlayso eed gabadha maaragtay ay sheekaysanaysaan ama gabadhu kula sheekaysanayso, yacni gabadhu nin la sheekaysanayso, wax aanan jirin iskaga dhig balaayo. Yacnaa cirkiyo dhulka maxaa ku yidhahdaa qof dee laga hadhayo nin khatar oo tab oo weliba haddaad doontid waxyaaba badan oo materiyal sheego. Hadda materiyalkii mararka qaarkood waa laga yimid, raggii qaarkood waxay iska dhigaan maxaa ku yidhahdaa in ay wax kastaba yaqaanaan. Walaalayaalow, shalay markii laysa shukaansanay waqti badan baa la isgelinay, laakiin maanta guriga markii laysla yimiday waqtigii cidhiidhi buu noqday, waqti laysma siiyo, ruutiin bay noloshii noqotay. Waxaan odhan lahaa marka dadka isqaba ee wada jooga, kuwa hadda isguursaday iyaga, waxaan leeyahay waqtigaad isgelinayseen shalay se sii geliya hadda, oo waqtigaasi yuunan dhexdiina ka bixin. Kuwa sanadaha isqaba waxaan ku odhan lahaa yara baxa, ruutiinka bedela. Waqti aad keligiin aad isku heshaan hotel aada, xeebta aada, isla lugeeya, restaurantaga, bedela ruutiinka aad ku jirtiin. Waqtiga labadiinu isdaawada oo isfiirsada, maxaa yeelay waxaa soo noqonaya kalqacaylkii iyo dareenkii aad iska qabteen. Nolosha waa cidhiidhi, way adag tahay, nolosha waxyaaba badan baa kaa hor imanaya. Waxaasoo dhan si aad uga badbaado oo aanad qofka kula nool cidhiidhi aad kula noolaanin, waa inaad waqtiisa siisaan. Waqtigaa maxaa lagaga sheekaysanayaa walaalayaal? Wuxuu u baahan yahay waqtigaasi in la qaybiyo. Waqti in aad isla qaadataan, aad isu sheegaysaan qofba qofka kale waxa uu ku jecel yahay amaba uu ku raacay maalintii uu guursanay. Gabadha waxaad u sheegtaa waxa aad ku jeclaatay ee ay kaga duwanaatay haweenka kale oo dhan. Ugaga sheekee, uga warran waqtigaas. Haddaad uga waranto aad bay ugu raaxaysani, waayo ninkaa adduunka la nooshaad adiga tahay. Gabadha adigana sida oo kale, ninkaaga waxaad u tilmaantaa, aad u sheegtaa waxa uu ragga kale oo dhan kaga fiican yahay. Ixtiraam iyo xushmad iyo qiimeyn ayuu ka dhex arkay, markaasuu qalbigiisu ballaanaani, markaasuu kuu soo dhowaani, intii hore intuu kuu jiray uu kaaga soo dhowaani. arrinta labaad walaalayaal waxa weeyaan hadalka, kelmadda wanaagsan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sallallahu calayhi wasallam, kalimatu tayyiba sadaqa. Ragow gabdhihiina ku dhahaa kelmadba kelmadda ka macaan, si fiican baa wax lagugu qabani oo service lagugu samayni oo meel alla meeshaad jeceshahay lagugu raalli gelini. Markaad xaaskaaga aad ku tiraahdo adduunkaada ugu qurux badan, adduunkaada ugu fiican, ma ku odhan kartaa walaal? Ha, waan kaa codsanaya wallaahi, xaaskaaga inaad ku tiraahdo adduunka walaashaada ugu qurux badan, adan kuu jecelahay. Haddaad xaasas badan leedahayna, mid kastaba iskeed ku dhe, mid kastaba iskeed way qurux badan tahay. Maxaa kuu diiday inaad ku tiraahdo? Wax kuu diiday ma laha xaqiiqatan, bas waxaa dhici karta inuu kuu diiday dhaqanka. Ha, taasaa dhici karta. Waxaan odhan lahaa marka walaalayaal, qodobka saddexaad waxaa weeyaan waa qodob muhiim jiddan ah. Qodobkaani haddii runtii aad aad ugu fiirsato, qofka kula nooli wuu kuu soo dhowaani, wuu ku jeclaani. Intii uu kuu jiray marka hore wuu kaaga soo dhowaani boqol mitir. Waa maxay? Waa qodobka uu nebigu ku tilmaamay sallallahu calayhi wasallam, haddaad samaysaan taxaabu, wuxuu leeyahay tahaadu taxaabu sallallahu calayhi wasallam, isku hadeeya waad isjeclaanaysaan. Xaaskaaga haddaad u keento wax yaroo qurux badan, wax weyn kaama codsanayo, wax yaroo qurux badan iyadoona ogeyn, wallaahi qalbigeyga uu ballaanaani, way farxi, way isweydiini. Laakiin iska jir, haddii aanan horay lagaaga baran, waxaa dhici karta in lagu dhaho macaawa maxaa kaasi ah, maanta maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Marka ha la yaabin, waxaa tiraahdaa khayr baan ogaaday oon bartay oon helay, just clear, waxaan baan adiga kugu talagalay inaan kaa farxiyo. Haweenku, raggu waxay aad u jecel yihiin in wax yar loo qariyo, sariirta agteeda loo dhigo,
maxaan ku yidhahday waan u soo socdaaye in la raali geliyo ninku aad u jecel yahay adiguna hadiyadaha cajiibka ah haddaabaad marba naftaada u hibaysay adigoo jawharad ah aad siisay wax yaroo ku farxo guriga markuu ka soo galo kala hortagta hadalku ka midba uhaa waan soo sheegnay runtii waxaan laga soo wariyey dad badan oo saas yeelay in wax wada shaqayntii iyo wax wada qabadkii ay aad u fiicnaatay qodobka afraad waxa weeyaan qodobka la yidhaahdo wax wada qabadka iyo wax isla qabadka inaad sidii tiam aad u wada shaqaysaan oo haddii aad wada shaqaysaan ood aad wax wada qabataan isku soo dhawaashiyihiinaa fiicnaanaya ha waxaan odhan lahaa marka runtii gabadha waxay jeceshahay jikada in lagala shaqeeyo ninkuna wuxuu jecel yahay in raashin diiran oo macaan loo soo dhigo sariir diiran oo macaanna la siiyo ha waxaan odhan lahaa marka galbeedka dadka jooga inta badan haddii ay raggu shaqo tagaan gabdhow waxaan idinkula talin lahaa ninku hadduu maqan yahu shaqo ku maqan yahay uu soo daalayo amaba guriga markuu yimaado ha kala hortegin canaan iyo hadal horta soo dhowee waxaad siisaa saacad iyo bar maaragtay relaxation uu sameeyo marka uu kala dego maxaa yeelay isagu madaxuu ka daalaa ninku guriga markuu yimaado xasilooni buu u baahan yahay kabacdi xasiloonidaa markuu helo calooshuna u buuxsanto ee aada wax siiso waxaad ka codsataa hadal macaan waxa aad jeceshahay inaad ama la wadaagto haddii uu war yahay oo ay wax ku hayaan haddii aad shaqo rabto in wax lagula qabtana markaa u sheeg uu kula qabani laakiin albaabka markaad ka soo gasho haddaad ku wargeyso waxaa dhici karta in uu kaa boodo act of service in wax laysla qabto nimanku waxay jecel yihiin marka guriga ay wax ka qabtaan in la ammaano in loo sheego in la yidhaahdo wallaahi wax cajiibaad noo qabatay haddaanad sidaa noogu qaban lahayn cid noogu qabateen ma jirto wuu ku dhargayaa intaa ha dhowto wax ka badan buu kula qabani maxaa yeelay wuxuu dareemayaa inaad qiimaysay qofka ugu dhow ee qiimayn karana adiga weeyaan walaashay ninka waxaa laga rabaa xaaskiisa in uu ku yidhaahdo waad daashay lugihii baa ku bararay xaqiiqatan gabdhaha lugaha barara daalka oo dhanna cidhbaha iyo lugahay kaga dhacaan haddaad awoodiin gabdhaha wakhti inta siisaan baaldi biyo ah meeshaad joogtay ku xidhan tahay haddaad meel kulul joogtana biyo yaroo qabow u geli oo lugaha u dhexdhig haddii meel qabow aad joogtana biyo yaroo diiran si lugaheedu ay u kala baxaan deetana haddii gabadhuna ninka madaxa ay u samayn karta masaaj ha laysku sameeyo ninkuna gabadha lugaha haddii uu masaaj u samayn karo ha u sameeyo masaajkaasi wuxuu igu xidhayaa qodobka ugu dambeeya ee shanaad oo ah physical touch in la istaabto ha aad baan ugu xishanay inagu soomaali haddaanna laakiin masaajka qolkiina hurdada haddaad tuntin ku sameeyo isa salaama ismucaanaqeeya nebigu sala allahu alay waslam markuu soo galay xaaskiisa wuu dhukan jiray madaxuu ka dhukan jiray intuu soo cadaydu guriga soo gelayey ha raggu sidaa ha sameeyaan gabdhahooda ha salaamaan hab ha siiyaanoo ha ku dhagaan ha waxaa laga yaabaa in ay dadka qaarkood ay war sheekh waxaa anaga samayn karna haddee waxaad rabtaa inaad maaragtay xaaskaaga soo dhawaato oad usoo dhawaato oo waxaad uga baahantahay aad ka hesho sidaas haddaad yeeshaan oo saa laysugu dhawaado oo lays ag fadhaysto oo jirkiinna u istaabto xaqiiqatan waad isku soo dhawaanaysaan walaalayaal waxaan runtii ku soo xirayaa suugaanta ayadana jaleeca waayo suugaan badan oo ku soo aroortay ayaa jirta quruxda labada qof ay isku leeyihiin qaawanaanta kama hadlaya anigu waxaan ka hadlayaa cabiraadda aad baad u mahadsantihiin asalaamu allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh